magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa lagu qabtay munaasabad isku soo sharxay mudane Cabdishakuur Shaasha kaasoo rajeynayo hanashada kursiga Hoob eber 74 ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda bandhigga musharaxnimadiisa waxaa kasoo qayb galay haween, dhalinyaro, odayaal iyo nabadoono. Waxaana goobta munaasabadda lagu soo bandhigay heeso lagu dhiirigelinayo musharaxa xilkan isku soo taagay. waan Cumar Baare ayaa qudhiisa waxa uu yiri shirka waxa la geystaa ninku shaafi karo oo sharciyadan yaqaano cadow ku soo shakaalana ka shaafi karaya ee shaasha aan doorano shabeeloy ma xatiri gul shaasha adeegana oo adeega shacabkan xilka lagu sheegayna rabbi ha kuugu shartiro shaasha adigana u shaqayso ummadan ma aha kale Shabeelle shicibkan jareer ayaa ku sheegan doona shaasha oo shaqadaada sharaf ha u noolaato. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. qaar kamid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa dhankooda waxa ay yiraahdeen sidaan u dhanaa anaga habeen dumar ragga kulli waa kugu taakuleyn waan ku siinay anagana adaanahay dhalinyarada Hirshabelle heel iyo hoobo iyo garab waa garab taaganahay waa soo dhaweynayna maxaa dhigi jiray qof la faafaaliyo horta uu ku tacweyn yahay uu qabtay iyo waxtarkiisa waan ognahay maxaa dhigi jiray waxaan leeyahay soo dhawaa kun iyo koo jeer waan ku ogolnahay kursiga waxaa idinka codsanaa suldaanka beelaha reer Shabeelle nabadoonka beelaha reer Shabeelle cuqaashiinta waxaa idinka codsanaynaa inaad hiil iyo hoolba u garab taagtaan Cabdishakuur Shaasha sababtoo ah waxaan dareemayaa inaa horumarka hadda aad taagantiin mid ka ballaaran aad istaagi doontaan sababtoo ah waxaa la dhahay Soomaaliya hore ku maamaahday nin siciisa seenta kaga fadhiyo ma istaago waxaan maleynayaa kulamo ceenkan oo kala ah maalintii 2015 markuu Jowhar imaanay ilaa ay halahan ugu yaraan 7 kulan 8 kulan oo ceenkan oo kala inuu idin qabtay laakiin xildhibaanka idinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya idinku matalo saddex habeen oo Hirshabelle jiiftay hal habeen Hirshabelle ma xusay war hal habeen Hirshabelle ma xusay taasaa su'aaladiga waxaad qaadataa waxa hore loo dhahay gabar taqaanid guurso ilma la yaqaan ku dhashay war nima taqaanid wax siiso albaabka markaad u garaacdo ka furo ma santiin qaar kamid ah nabadoonada Hirshabelle oo munaasabadda kasoo qayb galay ayaa sheegay in Shaasha uu mudan yahay kursiga Hoob eber 74 waxaan taageeraynaa Cabdishakuur Shaasha heel iyo hoob waa garab taagna ilaa kursigaas ku fadhiisan waa daba taagna keeyay Shaasha waa nin geesi aan ka banayna waa Shaasha Soomaalida maxay tiraa geesi garab leh ma guulaysto geesi kan garab leh waa guulaysana hadaba garab leh ma guulaysanayo geesigan garab hala siiyo hala taageero hadda lagu taageero
xoog ha lagu taageero wixii idinka batana diyaar aan yeelanahay waa ismaqlaysaa midda labaad waxaa dhacday hataa in asaga hajuum la saaro la xira hataa waa dhacday asagoo markaas beesha jareer weyne xuquuqdooda ama dadkooda u doodaayo in yacni cariiri lagu geliyo hataa jowhar dhexdiisa ayaan ognahay oo ilaahayna markhaati ka yahay marka cabdi tan oo cid oo ka baryaayo ma jirto waxaan rabnahay haddaan nahay qoomiyada jareer weyne in cabdishakuur axmed aan isla qaadno xildhibaanka musharaxa federaalka uu yahay sanadkan 2026 waxaan reer shabeelle aan ka codsanaynaa haddaan nahay qoomiyada jareer weyne in xildhibaan cabdishakuur cabdulaahi axmed shaashaa in gacmo furan kuraastaas mase kursigaas oo federaalka musharax isku yahay in gacanta aad ka saartaan haddii macnaa wax la sameeyo haddaad shib tiraahid ximan adi aad leedahed ama aqoon u leedahed haddii shib ka tiraahid waxay ka mid tahay inaad macnaa wax ba ahan adiga shaashaac wax badan u qabtay wax badan macnaa mataqaanaa haddii ilaahay ku roon yahay anaga aan ka aragnay nin aqoon le waaye nin wax le waaye waa soo dhawaynaynaa waana soo dhawaynaynaa oon annaga ugu horeyno halkaan fadhiyo kana wakiil aan nahay odayaasha ka maqan halkaan aan annaga ka wakiilka aan nahay inaan qaadanay siyaasi wasiir cabdishakuur shaashaa nabadoonka guud ee beesha kursiga leh ayaa dhankiisa ballan qaaday in ay siin doonaan kursiga musharax cabdishakuur shaashaa dhamaatay dawladda dhexe ee Soomaaliya 2026 ilaa 2030 annagu waxaan ugu matalay kursigaas ninka leeyahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta shaashaa nimanka walaalihiisa ee dhuun duleelo oo siyaasadda kamid ah ayagana waxaan leenahay nin walba maalintiisa la arkay maanta waxaan leenahay walaalkiin wuu codeeya ee walaalkiin siya ayagana saasaan leenahay insha Allah dhammaan maxaa la yiraahdaa jareer weyne meel walba joogo dal iyo dibid meeshuu joogaba dadka siyaasadda u dhuun duleelow annaga wiilkaasaan idin keennay waana nin weyn waana nin yar annaga waa noo weyn yahay insha Allah ugu dambeyn musharaxa kursiga hoob eber 74 mudan cabdishakuur shaashaa ayaa jeediyay khudbad ka turjumaysa sababta uu isku soo sharxay jareer waxaan ka codsanayaa inay iigu hiiliyaan kursigan inaan qaato reer shabeelle waxaan ka codsanayaa inay kursigan isiiyaan waan aaminsanahay inay wax badan iska bedeli doonaan guud ahaan beelaha jareer weyne ee kuraasta leh sababtoo ah biyo fadhiyo waxaa kiciyo biyo socda aniga waxaan ahay biyo socda oo xoog ku socdo 7 xildhibaan ee jareere imaan doonta haddaan ka mid noqdana waxaan noqon doonaa mid ku dhex milma oo bedela dabeecadda asal madoorshe ee xildhibaanadeenna beelaha jareer weyne ku haysata baarlamaanka Soomaaliya oo haddiina la dhibaateeyo iyo haddiina lagu xadgudbaba aysan awood u lahayn inay diidaan oo ay dhahaan waana la dulmiyey aniga waa dhuudhuubtay jacayl lama dhuudhuuban gaajana lama dhuudhuuban laakiin waxaan la dhuudhuubtay murugta iyo dhibaatada iga haysa dadka aan ka soo jeedo waxaan joogaa marxaladdii nabiyullaahi muuse calayhi salaam kii uu u gargaaray uu kashifaayey uu lahaa maalin walba madadaad dilaysaa dhibaatada ugu badan waxay iga soo gaartaa dadka jareerta ah oo ugu yaraan igu sameeya inay niyadda ay iga geliyaan inaan cabsado oo ay igu dhahaan ilmaad korsanaysaa ilmahaas ilaaha adduunka keensaday isagaana korinaaya laakiin ma noolaanaayo anoo dullaysan anoo cabsanaaya anoo addoon ah ma noolaanaayo waxaan noolaanayaa anoo gafuurkayga kor u taagan yahay ilaah mooye cid kalena aan ka cabsanayn xilkan wuxuu ii noqonayaa xasaanad wuxuu ii noqonayaa jaakad aan isaga celiyo
cadowga dhibaatadiisa ma ka baqaaya cadowga laakiin waa sunno oo nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa uu na amray inaan difaacano nafteenna ilaahayna waa na amray sidaas darteed kursigan Hob 074 waa jaakad bir ah oo aad ii geliseen reer Shabeelle iyo Jareer Weyne haddii aad isiisaan Abdiraxmaan Shamcuun oo Banaadir TV Jowhar